halkan waa degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan waxa ay dhacdaa bariga magaalada Beledweyne qiyaas ahaan waxa ay u jirtaa Beledweyne 25 kiiloomitir. Jawiil waxa ay caan ku tahay eesta ama argada wareega ah, balse dhinaca kale waa magaalo ku tallaabsanayso dhinaca horumarka, waxbarashada iyo goobaha akhrinta buugaagta, waxaana ku yaala dugsiyo hoose dhexe sare. sanadkiiba qiyaas ahaan waxa ka qalin jibiya arday gaaraysa ilaa 40 arday, kuwaasi oo kala aada jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay ardaydii sanadkan u fariisatay imtixaanka midaysan ee dawliga ah oo isugu jiro galaaska 8aad iyo 12aad ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka, waxaana ka qayb galay macallimiinta jaamacadaha, maamulka degmada Jawiil, ardaydii qalin jibisay iyo marti sharaf kale. maamulka iskuulka degmada Jawiil ayaa ka warbixiyay taariikhda iskuulka iyo marxaladihii uu soo maray. waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa walaalaha garab joogay dugsigan muddo soo garab joogay oo walaalaha qurba joogta iyo walaalaha guda joogta ah oo iskuulkaani habeen iyo maalin ka fikirayay sidoo heer u gaari lahaa, taas oo keentay ilaa 8 dafcadood inay ka soo qalin jibiso. aad ayaad u mahadsantiin ayaan leeyahay, jazaakumullahu khayran. qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo bogaadin ah u jeediyay ardaydii qalin jibisay. degmadan waa degmo aad iyo aad habboon in degmooyinka dhan ay ku wada daysadaan. waa degmo aad iyo aad mataqaana taariikh u leh. waa degmo maanta mataqaana maxay mustaqbalkaas ifa soo saari hayso. waa degmo laga rajaynaa in Beledweyne iska dhaafay gobolka Hiiraan iska dhaafay Soomaaliya dad wax ku ool ah ay soo saaraan. maanta xafladan waa xaflad arday reer Hiiraan ee soo dhabar adeegtay ay ku qalin bedelanayso. sidaas darteed marka anaga waxaan diyaar u nahay waqti kasta in aan siino arday Hiiraan ama arday Soomaaliyeed dhiirigelintiisa iyo waqtigiisa iyo farxadiisa inaan ka qayb qaadano. ardayda maanta baxaysa marka waqti badan ay wax soo barteen, waalidiin ayaa waqti badan wax soo bartay, haddana weli waqtigii intii ay soo mareen in ka badan u sii dhiman. cilmigana ma aha mid dhamaanayo. marka ardaydaasi waalidiintooda waxaan kula sii dadaalayaa in ay hadda ay xirtaan dhaxda. xigmadan waa tahay alcilmu nuurun waljahlu dalaam. cilmiga iftiin waaye, aqoon la'aantana waa mugdi. cilmiga waa nuur, aqoon la'aantana waa mugdi. xigmada waa tahay axmed sooqi gabaygiisii wuxuu ahaa alcilmu yabni buyuutan laa asaasa laha waljahlu yahdimu bayt alcizi washarafi. wuxuu yidhi cilmigu wuxuu dhisaa guryo. mid ka mid ah ardaydii munaasabadda loo qabtay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay heerkani uu soo gaaray. waxaana ka mid ahay ardayda ka baxday iskuulkan, waxaan rajaynayaa inaan ka gaaro heer wanaagsan ilaa heer jaamacadeed, kadibna aan dib ugu soo noqdo oo aan anfaco dadkan iyo dadkan aan maanta ka soo dhex baxay. waxaan u mahad celinayaa waalidiintii iyo ardaydii iyo intii soo garab taagay. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.